ciidan kubkooda lagadana rasaastii lagadana waa la musuqmaasuqa hubaa la soo tahriibiha nabad miimaa hayso hubka sidiisaba sharci daro waaya haddaana kiibka jacdi mashida iyo in la soo celiyo iyo guddi loo saaray kanna haddee in la sadhaafaaqaba dadka u dhigo maxay rabaan xildhibaan muxuu sheegaya adeenoo ninka la yidhaahdo madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galaayo qaabdarada ay qabto ha arko jidka sidiidka ka leexda ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin madaaley u egyihiin waxaa cad in hubkaasi gacanta u galay bulsho u geysan karo bulshada soomaaliyeed u dhibaato u geysan karo hadda 10 gobol ayaa waxaa ka taagan dagaal beeleedyo taasne waa fashil aanan hore u jirin waana wax cad in beelihii ay hadda isubaynayaan gudoomiyow ajendaha ka baxda horta la yidhi aniga meeshaa markaa joogo xildhibaana ahay wax alaamihi barbaleen oo jiro inaad sheegaa laysoo doorto marka ajendaha ka baxda horta la yidhi waa sii cudur daaraa xildhibaan maadsan tahay ajendahan ha ka bixin dadkiidan waxa ku darsin inta kale ufaasaan tahay xildhibaana gudoonka waa ajendaha ba ilaaliya anil kilimaa lagu qasbaa dhibaatada shacabkeena haysato dhibaatada shacabkeena haysato annagaa ka badbaadin kara dowladda federaalka markay shabaab la dagaalamayso ha ogaatay inuu shacab ka soo barakacay meelaha ay kula dagaalanto oo basiibooyinkii ay degaanayaan la burburini ilaa waddankan nabad laga gaaro oo waddankan horumarkiisa iyo nabaddiisa aan ku naanoolan karna aan gaarno dadkii oo basiibooyinka deganyaa la barakacin arrintaas waa arrinta aan rabay inaan muxuu ahay shacabka dhibaatadiisaan ugu hadlo arrin kalaa jirta xasanadda ee xildhibaanada horta marka ugu horeyso reer haddii nin aaqil ah markuu reerka guuraayo nin aaqil ah haduu garwadeen u yahay ma lumo guddoomiyow inaa muxuu ahaay xasaanada in lagu xadgudbo adagaa mas-uulkaa shalay markuu caytamay ninka la yidhaahdo madaala markuu caytamay haddaad warqad u qortid oo tidhaahda baarlamaankaad u gaftin daad tidhaahda maanta annaga inta uguma hadashay marka adaan na gabay mar haddaa adiga na gabti marka annaga abtayna inaan ku caano maalmo madaale guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa ogyeelaynaa waana weydinaynaa sababta xildhibaanada isugu xadgudbay halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nacnacnacnacnacay xildhibaanadii yidhaahday lacagay rabaan maxay rabaan xildhibaan muxuu sheegaya adeenoo ninka la yidhaahdo madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galaayo qaabdarada ay qabto ha arko jidka sidiidka ka leexda ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin madaaley u egyihiin markaasi wuxuu rabaa xildhibaano lasoo doortay xildhibaano lasoo doortay inuu wax ka sheego xildhibaanada looma gefi karo qodobka boqol qodobka toddobaatan farqadiisa koowaad qodobka muxuu ahaa farqadiisa koowaad ayaa caddaynaysa ina xildhibaanka wuxuu baarlamaan ka sheegay iyo codkiisa inaan midna uu qabsan karo waxaa kaloo sheegaya farqada labaad iida in muxuu ahaa xildhibaanka aan lagu qabsan karin waxuu sheego inaan la baari karin oogadiis gurigiis waxyaabaha gaarkaasuu leeyahay inaan la baari karin waxaa sheegaya baa annagana inta anagoo baarlamaanka aynu usoo soconno ayaana leeyay baabuurkaada dabada ka fur matoorkiisa fur tabeelle ku soo xer guddoomiye adiga markaan aniga aan tabeel ku soo xernaa adigana inaad ku soo xeratid waa markaad adiga ku soo xerato oo qof walba uu ku soo xerto ayaan aniga tabeel ku xernaya waa ayaan daro kow in hub sharci darro ah dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka lagu laayo dad shacaba gacanta u galo bulsho soomaaliyeed
dacdadani waxaanay muujisay fashil weyn oo xagga dowladnimada madaxda amniga qaranka 42 saacadood kadib waxay soo saareen qoraallo aan maangalahayn xaqiiqada ka fog waxay sheegeen in hubkaas shakhsiyaad lahaayeen waxay iska indhatireen inay dadkii ku waxyooloobay u tacsiyadeeyaan waxaanay haba yaraatay soo hadal qaadin hubkan inuu ka soo galay xuduudka aan la wadaagno Itoobiya oo ah waddan ku xadgudbay qarannimadii madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed isla qoraalka laguma sheegin ciidankii ku geeriyooday hubka haddaba su'aasha isweydiinta mudan maxay dowladdani qarinaysaa ee aan bulshada lala wadaagin dacdadani waxay kaloo ina tustay siday gebi ahaanba ay dowladdu ugu fashilantay xiriirka dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhaca goobaha xuduudaha aan la wadaagno waddamo kale oo fara badan qaab dhismeedkii amniga qaranka oo aan dhaqangal noqon maaraynti hubka iyo rasaasta oo ku soo koobmay xaashado loona bedeli waayay ficil sababna ay u tahay kala fogaanshiyaha dowladda iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada fikir ahaan haddaan xildhibaanada u soo jeediyo fikirkan qabo dhacdadani waxaan aaminsanahay in laga dhaxlay dhowr qodob number one waxa cad in hubkaasi gacanta u galay bulsho u geysan karo bulshada soomaaliyeed uu dhibaato u geysan karo aan lana damaanad qaadi karin hubkaasi inuu ku dhammaado gacanta argagixisada caadaysatay dhiigga ummadda soomaaliyeed laba inaan dowladda federaalkii hanan karin xuduudaha soomaaliya waajibna ay tahay inay ka shaqeyso dowladdiis hay-ado taya leh oo ka dhabeeya wada shaqeynta maamul goboleedyada saddex dagaalka khawaarijta bixitaanka admis ee lagu soo foolle waxaa soo ifbaxaya huburursi bulshada dhexdeeda ah loona baahanyay in dowladdu ka hor tagto lana timaado istraatiiji cad oo lagu xakameynayo laguna kala badbaadinayo bulshada soomaaliyeed ee walaala ah ee ku nool deegaanada kala duwan dowladdu inay iska dhaafto malaawaalka iyo marahalaaninta keentana caddaynta dhabta hubka ciddii lahayd yaa soo geliyey cambaaraysana dowladda Itoobiya oo ah marinkii hubkaasi inoo soo maray shan hirgelinta qorshe amni qaran oo dhammaystiran oo xaashada loo beddelo ficil ku salaysan is-aaminaad lix soo bandhigidda heshiisyada amni ee lala saxeixday waddamo fara badan samaynayana isdiidooyin siyaasadeed oo aad u fara badan gaar ahaan kii lala galay Itoobiya oo aan golaha shacabka guddiga difaaca iyo bulsho weynta Soomaaliyeed mitoodnaa kan kale oo gudoonka baarlamaanka waxaa la leeyahay waxa xasaasiyadda la yaalaga hadlay xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeyaa harta waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadda uusan ka hadlin muxuu sameeyaa guryo ma isku joogaan xildhibaanka shaqadiisa gudoon waa inuu ogaato xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada uu sheego waa si ummadaana boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo haddii laakiin la dadawool oo la yiraahdo la sheegin xasaasiyadda yaa laga hadlin dhibaato ay maahay ciidan kubkooda la gadanaa rasaasti la gadanaa waa la musuqmaasuqa hubaa la soo tahriibiyaa nabad ma imaahay war ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano waxaas indhihiina koreya adinkaa mas-uuliyadda aan idiin dhaariyay shacabka adinkaa ma tashiin hubkan waa in meel lagu soo gaadaa dadka loo diraayana qaanuunka iyo dastuurka sidoo qabo xil 61aad loo fiiriyay dadka loo diraayo guddigana waxaa rabaa meeshaan intaa jooga horta ku dhawaad 12 guddi aan la sameeyey guddi weli wax soo celiyey yaa arag oo meesha intii maada dhahay waxaas waxaan soo aragnay natiijada aan aragnay dhibaatada aan aragnay guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkan waa lagu maaweeliyaa baarlamaankan buuqiisa lagu damiyaa guddiga waxaa laga rabaa qofta isku noqota hadda ama kuwa ku jira ama kuwa lagu soo daray warka hadaa keeni weysiin sheerhoolderrada hubka galaya ka mid tihiin maxkamadaa liidkaga yeeraa idinka horta inaa ogaatiin waay haddii kaa hadda balaankii saaga dhiiqayaal waa liidiin galdaba dhiiqa lagu ugu jirto ha isku gelinina ka leexda balaanka taga taasi taas ugu baxa tambeelaha dagaalamaayo oo soomaaliyeed beelaha soomaaliyeed waa dagaalamaya laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognuhu dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo siyaabo kale inay ugu faa'iidaystaan rabaan laakiin soomaaliyo ilaahay waxaan leenahay dadka caqliga u soo celiyo tan xasaanada waxaan rabaa haddaa ta xildhibaanka iga horreeyay $100 lacag oo kaadlo markau hadlay waa laga joojiyey makarofonka
xasaanada kamid ma hadla xasaanada kamid waaye waa taabane boqolkiisa dollar ma ogolo lama saxiixin xoogaa looga jirtaa seexataanidiisu ma midayna boqolkaaga doorare rag lagaa qaadayo haddaa ka adaysid boqolaadka baa laga xidhaa ilaa adiga ma ogolaadid ma saxiixin laguma weydiisanin xoogaa lagaa qaataa xasaanadiisa kamid tahay xoogaa looga qaataa dadka qof saxiixin baa kamid baarlamaanka sagaalaad baa joog waa ani ma saxiixin ani bishaa wixii ka bilowda horta dii laydin goosto galaas raa u dacyo warcadbaa warkaas boqolkayga daaqdii laydin goosto ceer ilaalinta taga galaas soo furaa horta lianna ogolaashaniga laguma hayso haddaa kaa lari caliileya waa waxad gudubtay xasaanadu waxaa kale hadda wuxuu ka hadlayo kale xildhibaankii madaalaa xildhibaanadii si caadi u caayaayo waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa eey iyo sac iyo gabar iyo wiil eeygiyaa laga dilay gabadhii waxay tiri aabo maa ka hadasha waxau dhahay maya naga dhaaf ey waa dad iskuma qabsan karne siciyaa la dilaadale aabuu maa ka adashid maya naga dhaaf wiilkiiyaa la dilay waa barartooday waxay dhahda daa eyga ka hadlileen saca lagaama dili lahayn saca haddaa ka hadlileen wiilka lagaama dili lahayn horta maalina inta yimid oo banaanka shir jira aad ku qabtay dastuurkii waagi laga doodaayay lagalama hadlin hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo war asaga shaqadii loo diray aawe eraboorkiyaa la geli la-yahay roobka yarkaa oo xagaayaha hadduu dao lambar afar booyadaa la keenaa lama geli karo horta jidkii kaleo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey jidkii dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaa lama mari karo kii kale qabuuraa laga qodaayaa ambalaasi iyo taksi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aa laga mari karin waayo wax u sheegaayaba ceebtiisu mabis ogeyn hoos lagu isu fiiriyaba horta markuu qof caayaayo waxaa allahay kabatale kubihii dhinka kubaa laga tolaa kubihiisaa la fiiriyaa qof noocaas oo ayada dhiiqo ku dhex jirto inay maalin iyo leyn oo xildhibaan cayso war xildhibaankaa shaqadiisa wuxuu yahay balaa qaldan yahay balaasa waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tilaabooyin oo madaale iyo io sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaa ka tashtashlay waa yeelka ka tashiin maayana waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay hayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo wata xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa waa lagu siiyaa kuwa idaacadaha lagu siiyaa ha lacaay laakiin waxaad ogaatiin dowladnimada ha u jeediin shan iyo toban cunug aa keentay ayadoo waddankaana dhan gumaysta talyaana iyo ingiriis isugu darsanayso annagoo waaweyn oo meeshaa ku dhoolnoo qarax iyo wax kasilaa nagal soo babaadiyey caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku joojimayn horta waxaa ka shaqeeya waanu usoo dhaarannay waana aaminsannahay runeyna naga yihiin amaanna kuma raadiyayno ducana kuma rabno shaqadeenna iyo gudayno waajibkeenna iyo gudayno qarara u naqaanaa marka dadka ayaguna yay nagu daalin annaga waxaan ka shaqeeyayno waa wax sax hadda toban gobol ayaa waxaa ka taagan dagaal beeleedyo taasne waa fashil aana hore u jirin waana wax cad in beelihii ay hadda isubaynayaan ayagoo ku marmarsiyoonaya shabaab isku diyaarinayna dagaalkooda laakiin dagaalka dhabta waa ayaga inay isku diyaar garoobayaan shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo ayaga inuu isku tuuro shabaabna way ku guulaysataa arrinkaas waa xaqiiq jirta waay haddii la rabo in horay loo socdo waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa maadaama meel walba lagu fashilmay anu sidaan arko waxaa soo hartay arrinkan xasaanadda xildhibaanada oo dhowr jeer lagu soo celceliyey in xildhibaanadii xasaanadoodii hoos loo dhigay horta annaga xasaanadeenna wax hoos u dhigi kara ma laha aniga annaga aan ahayn annaga ayaa la rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno wasiirkii arrimaha gudaha uu fadhiyaa guddoomiyaha gobolka in halkan loogu yeero wuxuu xildhibaanada ugu gafa inuu sheego anuu baryahan saxaafaddan ka hadlayay waxaa la yidhi xildhibaanow maxaa kugu dhacay laaluushaa la qaatay kan waa etoobiya loo shaqeeya etoobiya waa cadowga dalkan annagu laaluushna ma qaadanno laakiin wixii qaldan inaan sheegno waa waxna loo soo doortay waxaan ka shaqaynaynaa danta qaranka danta qarankana in adeer iyo hebel aan isku been lahay ma jirto qofkii xildhibaanada xasaanadooda ku xadgudbo waa waajib annaga dhanna saaran inaan qabanno sidoo kale waxaa la socotaan adduunkii uu hormaray artificial intelligence iyo technology isku bedelay waxaaba u fiican muqdisho guddoomiye gobol ama gobolkan banaadir oo dhallinyaraa adduunka cusubna la jaan qaadi karo og meelahan boholaha oo biyaha ku jiraanna ka hagaaji karo anugu waxaan deganahay dhulkaas nambar afar aan deganahay nambar afar roob yar markuu da-o waddooyinkiinana xirma qofna kuuma imaan karo qofna uma tegi karti marka taasna waxaan leeyahay waa ka xumahay waa nasiib darro in xildhibaanada lagu sheego dad ka soo horjeedo
dagaalka shabaab lagu la jiro adigu og anaga dagaalka shabaab inaan nafteena u hurnay oo halkaas aan aadnay haddana insha Allah Jubbaland wadaadi doona inaad dulkaas laga xoreeyo xasaanada xilbanaanada xilbanaanada horta waxa weeyaan kan daliisha dawladda tilmaamay oo xaq iyo waajib ay tahay iyo kan maxaa ku raahdayaa difaacaya aragtida dawladda iyo maxaa ku raahdayaa qorshayaasheeda intuba oo xilbanaan ah xasaanada xilbanaanku waa taabanaysa markii ugu horeysay intaan aniga hadda un taariikh aan ogaa xilbanaano wasiiro iyo gudoomiyaal gobol iyo niman lagu sheegay maxaa ku raahdayaa fanaaniin ay caynayaan si bareer ah weliba waan wada aragtay dhamaantii waxa halkaas dhigana waxa weeyaan dhaqanka daayay ka sheekeynayay hebel waa mucaarad dawladda mucaaradku ayaa dawladda wax ku qabaa dawladdeeda difaacanaya wax kasta oo qormagac waa nagu wadana xildhibaan xildhibaan waa xildhibaan baarlamaanka oo hay'ad dalkaan ugu sareysa haddii xushmad iyo karaamo loo hayo waayo laga baqwaan sidabka dawladda baan maxaan ku raadaa burburaya arrinkaas asiga marka nin saaxiibkii oo naad ugu fogaan inuu runtii dadkan isugu dhownahay oo gudoomiyaha gobolka oo si toos ah xildhibaanadu u bareeraya ayaan daawanayaa markaa saad baa saaxiib u nahay runtii nin oo diyo muxtarim ah weeye laakiin gudoomiyaha waxaan weydiinayaa saddex su'aalood waxaan ka hadalnay markuu leeyahay xildhibaan maxaa lagala tashanayaa dagaal maxaa lagala tashanayaa xildhibaan maxaan ku raadaa noocaas noocaas ah markuu leeyahay xildhibaan halaa tashcid ahdi maba jirtaba maanan arag weli laakiin dhowr jeer wax ku soo celinay dagaaladan argagixisada lagula jiray lagula dagaalamayo dad aan ehel u ahayna hoggaaminaya waana xaqiiq gudoomiyaha ma ogtahay gudoomiyaha horta ma ogtahay waxaan sheegayaa gudoomiyaha gobolka inoo jawaabayo ma ogtahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyo shaqadooda tahay ma ogtahay adiguna shaqadaada ay samayn inaad xildhibaan la xisaabta maayo xukuumaddii korjoogtaynta ku lahaa inaad u jawaabto inay shaqadaada intaas ma ogtahay arrinka labaad wuxuu yahay gudoomiye ma ogtahay khaladaadka dowladnimada ka dhex jira gaar ahaan ciidamadeena qalabka sida geesiyaasha ciidanan haysanaa shabaab iska daaya dowlado kale qabsan karaan laakiin hoggaan xum ayaa hayso waxaa kuugu daliil ah ma ogsoon tihiin gudoomiyahana ma ogyahay in ciidamada xilalka loo dhiibayo dallacsiinta qorshaha dagaalka iyo cidda loo dhiibayo afar gruub loo qaybsado afar gruub ciddaan ahayn aysan dallacin xilna qabanin ujeeduduna ay tahay ka macaashid dhiigga mujaahidiintaas maxaan ku rahday dagaalamaya geesiyaasha afartii maxay kala yihiin wasiirka cid kasta oo xogaala wasiiradii lasoo wareysta ogaada ciidanka dhexgala wasiir taliyaha ciidanka taliyaha lugta iyo gruub oo yacni ataturka lagu sheega ama turki soo afartaas haddaadan ahayn talil balaqata talis ama hogaana ma noqonaysid ajantaa ay ka mid tahay raalli noqon ajantaa ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan markaa gudoomiye waxaan rabnaa dadku inay shaqadooda gartaan dadka aan sheegnay ee ciidanka dhiiggooda ka macaashayana waxaan sheegnay inay sidaa sax ahayn dadka saxda ah ee taqusaadka kala duwan ee ciidanka soo bartay ee dubladaha ku ciyaaraya maqaayadaha iyo maxaaduaabada oo naqaano xildhibaanada waxyaalaha xasaasiyaadka ah dhiig ciidankeen qofku macaashaya ma jire waxaa laga rabaa in laga hadlo dagaalkii wixii ku saabsan ugu dhibaatada keena iyo dagaaladii qodobdaas galaaagudoomiye waa maasantii xasaanadii ninka odayahae taabtay taladii waxaan soo jeedina talada marsinayna meegaasi uu soo marsiiyey marka dadka aqoon-yahanada ee takhasuusaadka kala duwan leh ee baagamuudada ah talada ha loo dhiibay hoggaanka dagaalkana ha looga dambeeya anagu soo jeedinay ee ha laga daayo in laga macaasho oo guruubaysiga ciidanka dhexdiisa laga wado arrinkaas ayaan ka hadalnay gudoomiyaha yacni xildhibaanada sheegay waana maasantay intaasan ugu gudbay arrinkaas sidee laba qof sharci darro waaye in lagacan shacab galo ama doojacdaa lagu qaato ama caabudaa lagu qaatee qofka sidiisaba sharci darro waaye haddaana kii doojacda mashida iyo in lasoo celiyo iyo in guddi loo saari kanna hadda in laska dhafaaqaba aan dadka lagu dhigo gudoomiye waa maadsan tahay arrinta xasaanada gudoomiye madaale waxaa u malaynaa waa lagu lalaabtay baarlamaankiina waxuu noqday maqaayad dibita ah oo qalo walba warqadina soo bartay maalinta leedahay ajadaha lagu daro wixii sharadaraa waa joojinaynaa bointa corner waa kagudubtay joog markaa halkaa istaa lagu siinayaa joog ka joog waa lagu siinayaa